maanta waxaan ka hadlaynaa cuntooyin ka caawin kara in aad la dagaalanto baruurta weyn ee caloosha ka dul saaran ama caloosha weyn. Waxaan kaloo kuu sheegi doonaa cuntooyin aad iska joojinayso maadaama aad dagaal kula jirto in aad caloosha iska yareyso. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe, share, garee, isla markaasna qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Caloosha weyn waxa ay ka dhigaysaa qof dareemaya ciriiri marka aad xiran tahay dharkaaga. Taasina waa waxyeelo weyn oo raaxad darro ah oo aad dareemayso. Xeerta ama baruurta ka fuusha caloosha waa nooc loo yaqaano baruurta visceral, waana cunsur kaas oo keeni kara ama sababi kara in ay kugu dhacaan xanuunada sida xanuunka macaanka, gaar ahaan nooca loo yaqaano teeptooga. Waxaa kaloo kugu dhici kara xanuunada wadnaha iyo kuwa kale oo ku soo hoos dhuuman kara. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira cuntooyin aad isticmaali karto iyo kuwa aad iska joojin karto si aad ula dagaalanto baruurta ama xeerta caloosha ka saaran. Qof walbo bani aadam ah, rag iyo dumar, waxa uu aad u jecel yahay, gaar ahaan dhalinyarada xilligan jirta, in ay caloosha iska dhameeyaan ama ay la dagaalamaan. Inkastoo guud ahaan baruurta iyo cayilka badan aan faa'iido caafimaad lahayn, ayaa haddana dadka waxaa inta badan lagula taliyaa inay sameeyaan jimicsi iyo weliba inay la xisaabtamaan ama ay xisaabiyaan cuntooyinka ay cunayaan. Haddaba maanta halkan waxa aan kuugu sheegi doonaa cuntooyin badan iyo kuwa aad iska joojin karto si aad ula dagaalanto baruurta caloosha, isla markaasina aad miisaankaaga aad isaga dhinto. Marka kale, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, da share, gray, isla markaasina qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa raygaaga. Cuntooyinka ka samaysan fiber badan. Fiberta noocan ayaa yareysa miisaanka jirkaaga, waxayna kaa dhigtaa qof dhiirigsan mar walba. Waxaadna mar walba si dabiici ah aad u cunaysaa cunto yar oo faa'iido u leh jirkaaga. Fiber-tan sidoo kale waxa ay yareynaysaa tirada kalooriyada jirkaaga uu ka nuugayo cuntada aad cunayso. Mar walba oo aad cunto 10 gram oo fiber-tan ah, baruurta calooshaada saaran ayaa hoos u dhacaysa 3.7%. Fiber-tan aan ka hadlayo waxaa loo yaqaanaa soluble fiber, waxaana laga helaa kow abuurka ama iniinta loo yaqaano linenka. Afakaadada sidoo kale waa laga helaa, digiraha nooc walba oo ay yihiin ayaa sidoo kale fiber-tan laga helaa. Sidoo kale fiber-tan waxa ay ku jirtaa miraha jilicsan ee madow. Fiber-tan sidoo kale waxaa laga helaa oatmeal-ka, miraha sida tufaaxa oo kale, berry-ga, miraha citrus-ka loo yaqaano, iyo strawberry-ga. Intaas oo dhan waa ay ku jiraan. Fiber-tan ayaa ka caawin karta in aad lumiso ama aad iska dhinto miisaanka jirkaaga, waxa ayna ka dhigaysaa qof dhiirigsan ama waxa aad noqonaysaa qof inta badan aan cunto badan cunin. Sidoo kale waxa ay yareynaysaa kalooriga jirkaaga uu ka nuugayo cuntada aad mar walba aad cunto. Qodobka labaad waxa uu yahay ka fogow cuntooyinka ay ku jiraan dufunka loo yaqaano transka. Dufankaasi aan ka hadlayo waxaa lala xiriiriyaa inay keeni karaan xanuunada ay ka midka yihiin wadna xanuunka iyo in jirkaaga ay ku soo kordhaan dufun kale. Cuntooyinkan oo ay ku jiraan dufankan loo yaqaano transka ee aad ka fogaanayso waxaa ka mid ah cuntooyinka kareemka, buskudka, doolshaha, waxyaabaha macmacaan ee la dubay oo kale, cuntooyinka la isku yiraahdo fast foodka oo ay ka mid tahay biisaha la qaboojiyey. Sidoo kale cuntooyinka fudud ee snacks food loo yaqaano ayaa ka mid ah cuntooyinkaasi. Qodobka saddexaad waxa uu yahay ha cabin xaddi badan oo alkohol ah. Daraasadan aan soo xiganayno ayaa sheegaysa in xaddiga badan ee cabitaanka alkoholada ama qamriga ay saameyn ku yeelanayso caafimaadkaaga. Yareynta cabidda qamriga waxay ka dhigaysaa qof iska yareeya baruurta saaran calooshiisa. Qodobka saddexaad waxa uu yahay cun cuntooyin leh borotiin aad u sareeya. Borotiinku waa nafaqo aad muhiim ugu ah maaraynta miisaankaaga. Qaadashada cuntooyinka leh borotiinka aadka u sareeya waxa ay sii kordhinayaan sii deynta hormoonka buuxa ee loo yaqaano BYY, kaas oo yareynaya appetite-kaaga, waxa aadna mar walba ahaanaysaa qof dhiirigsan oo kale.
Proteinkan sidoo kale waxa uu sare u qaadayaa heerkaaga dheefshiidka kiimikaadka, waxa uuna kaa caawinayaa inaad xajisid cufnaanta muruqyada inta lagu guda jiro miisaan dhimidda jirkaaga. Cuntooyinkan leh proteinka badan waxaa ka mid ah hilibka, kaluunka iyo dhammaan cuntooyinka badda. Jiiska ayaa ka mid ah miraha loo yaqaano notiska ee sida looska oo kale ah ayaa ka mid ah. Sidoo kale ukunta, caanaha, proteinka loo yaqaano white-ka iyo digirta ayaa ka mid ah. Cuntooyinka leh proteinka sareeya sida kaluunka iyo hilibka aan baruurta lahayn iyo digirta waa kuwa fiican haddii aad doonayso inaad la dagaalanto baruurta saaran calooshaada iyo guud ahaan miisaanka jirkaaga. Qodobka afaraad waxa uu yahay iska yareey diiqada ama walwalka. Mar walba oo walwalka, murugta ama diiqada ay kugu badan tahay, qanjiradaada waxay sii deyn doonaan hormoon loo yaqaano cortisol, hormoonkaas oo sidoo kale loo yaqaano stress hormoon. Daraasado ayaa tibaaxaya markasta hormoonkaas heerkiisa uu sareeyo in ay kordhayso heerkaaga rabitaanka cuntada ama appetite-ka uu kuu furmo, waxaadna markaasi laga yaabaa in cuntooyin badan aad qaadato. Mar walba ka fogow walwalka iyo murugada haddii aad doonayso in aad iska yareyso baruurta saaran calooshaada. Qodobka lixaad waxa uu yahay ha cunin cuntooyinka leh sokorta badan. Sokorta waxa ku jira maadada loo yaqaano fructose, taas oo kuu keeni karta xanuuno aad u badan. Haddii aad badsato cuntooyinka ay ku badan yihiin sokorta, xanuunada kugu dhici kara waxaa ka mid ah wadna xanuunka, xanuunka macaanka gaar ahaan nooca loo yaqaano type 2-ga, iyo xanuunada ku dhaca beerka. Cunista cuntada ay ku badan yihiin sokorta waa sababta ugu weyn ee keeni karta in calooshaada ay xeer ama baruur badan ay dulfuusho. Qodobka todobaad waxa uu yahay samee jimicsiga nooca loo yaqaano aerobic. Jimicsiga noocan loo yaqaano aerobic waa hab wax ku ool ah oo lagu wanaajiyo caafimaadkaaga laguna gubo kalooriyaasha jirkaaga. Daraasadaha ayaa sidoo kale muujinaya in ay tahay mid ka mid ah qaababka ugu habboon ee loo yareeyo caloosha. Qodobka sideedaad waxa uu yahay ha joojin laakiin iska yarey cuntooyinka carbohydrate-ka ay ku badan yihiin. Cuntooyinkaasi oo aad iska yareyso waxa aad ka faa'iideysaa in calooshaada ay ka yaraato. Cuntooyinka ay ku jiraan wax ka yar 10 gram oo carbohydrate ah maalintii waxa ay taas ka yareynayaan caloosha haddii miisaanka jirkaaga uu yahay mid xaddaafa. Carbohydrate-yada fudud ama kuwa la sifeeyay waxa ka mid ah sokorta iyo badarka, fiberta iyo nafaqada, kuwaasi waxa kale oo ka mid ah rootiga cad, cajiinka biisaha, pastada, buskudka, burcadka, bariiska cad, macmacaanka oo idil, iyo dalagyada kale. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay dufunka aad cuntada ku karsato ku bedel saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha waa mid ka mid ah dufunta ugu caafimaadka badan ee la cuni karo. Daraasad ayaa sheegaysa ragga haddii ay 12 toddobaad ay si joogto ah u isticmaalaan saliidda qumbaha oo ay ku darsadaan cuntada, waxaa calooshooda ama dhexdooda ka jirmaya celcelis ahaan 1.1 inches ama waxaa kaloo ka jirmaya 2.68 centimeter. Qodobka tobanaad waxa uu yahay samey jimicsiga qaadista waxa culus. Tababarka ama jimicsiga bir ama wax culis qaadista waa nooc kale oo ka mid ah la dagaalanka miisaanka jirka gaar ahaan caloosha. Haddii aad go'aansato in aad bilowdo bir qaadis ama wax culus qaadis, waxaan kugula talinayaa in aad tababare la hadasho oo aad tala weydiiso maadaama aad bir doonaysid inaad qaado. Qodobka 11aad waxa uu yahay ka fogow cabitaanada macaan. Cabitaanada macaan waxa ay baruur ama xeer ay saarayaan beerkaaga. Cabitaanadaasi macaan waxa ay ka daran yihiin cuntooyinka sokorta ay ka buuxaan. Ka fogow cabitaanada macaan sida soodhada, shaaha macaan, alkoolada leh sokorta, wax walba oo ah cabitaan macaan. Dhammaan cabitaanadaas macaan oo idil waxa aad ku bedelan kartaa biyaha cad ee caadiga ah. Qodobka 12aad waxaa ka mid ah seexo oo hel hurdo kugu filan.
dadka aan helin hurdo ku filan waxaa jirkooda ku kordhaya miisaan badan, gaar ahaan waxa ay yeelanayaan calool weyn. Tusaale ahaan, dadka seexda habeenkii wax ka yar 5 saacadood waxaa jirkooda ku kordhaya miisaan badan marka loo eego dadka seexday habeenkii 7 saacadood. Qof walba qofka uu ka hurdo yar yahay waa uu ka cayilan yahay, sida daraasadaha qaar ay sheegayaan. Qodobka 14-aad waxa uu yahay cun kaluunka, gaar ahaan nooca loo yaqaano fatty fish. Noocyadaasi waxaa ka mid ah kaluunka loo yaqaano salmon. Inkasta oo cuntooyinka badda oo dhan ay wanaagsan yihiin, haddaba kaluunka loo yaqaano salmonka waxaa ka buuxa maadada loo yaqaano omega 3, kaas oo kaa caawinaya in calooshaada ay isdhinto. Qodobka 15-aad waxa uu yahay iska jooji cabitaanka fruitiska laga sameeyo. Inkasta oo cabitaanka laga sameeyo fruitiska aad ka helayso macdan iyo vitamins badan, haddana waxaa ku jira xaddi badan oo sokora sida soodhada iyo cabitaanada macaan oo kale. Cabitaankan laga sameeyo fruitiska oo aad badsato waxa uu kuu keenayaa in baruur calooshaada ay fuusho. Maadaama aad la dagaalamayso baruurta caloosha iyo miisaanka jirkaaga, mar walba ku dadaal inaad iska joojiso ama aad iska yareyso cabitaankan laga sameeyo fruitiska ama miraha. Qodobka 16-aad waxa uu yahay isticmaal cabitaanka laga sameeyo tufaaxa. Cabitaanka laga sameeyo tufaaxa ama cunista tufaaxa laftirkiisa ayaa jirkaaga waxa uu u leeyahay caafimaad. Waxa uuna hoos u dhigayaa heerka sokorta ee dhiigaaga. Waxaa ku jira maado loo yaqaano acetic acid, taas oo loo arkay in ay hoos u dhigto oo ay yareyso kaydka caloosha dhexdeeda. Qodobka 18-aad waxa uu yahay soonka isdaba jooga ah ayaa la ogaaday in uu yareeyo miisaanka jirkaaga, gaar ahaan caloosha. In aad hal maalin aad soonto toddobaadkii hal mar waxa uu faa'iido u keenayaa jirkaaga, waxaana kaa yaraanaya caloosha. Inkasta oo dadka muslimiinta ah ee sooma bisha Ramadaan oo idil, dadka qaarna soonka uu caato ka dhigo islamarkaasina caloosha ka yareeyo, halka dadka qaarna ay soonkaba ay ku cayilaan. Haddaba adiga oo hal maalin toddobaadkii soomaya, haddana xilliga afurka ama habeenkii marka aad afuran tahay, waxa aad isticmaalaysaa cuntooyinkii aan kuu soo sheegay oo idil, waxa aadna iska joojinaysaa kuwii aan ku iray ka fogow, maadaama aad doonaysid inaad caloosha iska yareyso islamarkaasina miisaanka jirkaaga aad dhinto. Qodobka 19-aad waxa uu yahay cab shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran waxay ku jira maadooyin ka dhimaya baruurta calooshaada. Haddii aad shaahan cagaaran aad si joogto ah u isticmaasho, waxaa kaa yaraanaya caloosha. Waxaadna shaahan aad ku darsan kartaa malab iyo sinjabiil si aad dhaqso caloosha aad isaga yareyso. Daawadayaal, markan waxa aan filayaa in aad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii maanta aan ka hadlaynay. Jarnalkan caafimaad waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka, waxaana ku xiran kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideysta. Fadlan, si aad ugu xirnaato jarnaalkan, subscribe dhe, share garee, islamarkaasina gambaleelka furo qaybta hoose, waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.